ku celinaya marabaad samaroonkii gudbuursiga dad sharfa waxa uu yimid magaalada Buurama 2015kii anntan imaanay Buurama ee dadan baan ka garanay waxa uu xilligaasi hayaankiisa waxbarasho ka bilaabay dugsiga sare ee Ubayo binu Kacab sanadii 2018kii waxa uu ahaa ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Badar Fariicida Buurama barashada culuunta maaraynta mashaariicda waxaanu sidoo kale ka baxay jaamacadda Amood isagoo bartay kulliyadda sharciga iyo qaanuunka dabcan waxa xusid mudan inuu Abubakar duceysan jaamacadda Lincoln University oo xiriir la leh jaamacadda Alpha Fariicida Buurama ka qaatay shahaadada masterta waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqda sida maktabadda Buurama Public Library urka Audal Youth Volunteer bandhiga buugaagta Buurama maxad ka maax dugsiye iyo duceysan foundation haddaba habeenkii xalay dhalinyarada Buurama qaarkood ayaa munaasabad weyn ugu qabtay hotel Sowey Comfort ee magaalada Buurama ujeedka munaasabadan ayaa daarnayd mahadcelin bogaadin dhirigelin sabootin ay ku weheliso ducaan duugoobayn sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka mid ahayd dhaqdhaqaaq magaalada dhexdeeda runtii loogu gargaarayay dhibaato taalo oo ka dhacay baladweyn dhibaato ka dhacday uu qayb ka qaatay sidoo kalena waxa uu qayb ka qaatay dhaqdhaqaaqii lagu caawinayay dad runtii tuufaanadu ku haleelay gobollo xeebaha galbeedka ee gobolka Awdal Salug Haya iyo Seelac iyo deegaan kale hoos imaato oo ay ka mid yihiin oo loo oran jiray gargaar 19 May Abubakar ayaa kiisii dheeraa ee arrimaha runtii bulshada haddaan maanta bilaabo waagayn ugu bariyo maslay laakiin ku dheeraan maayo sifada kugu wanaagsan Abubakar ka xusi karno waxa ka mid ah inuu raacdo sifooyinka aad leedahay inuu ka sii wado sifada la yiraahdo hoggaaminta runtii waxaan raadaa qof markuu yaryahay buu sifada hoggaaminta ku barbaaraa shay kasta oo la aasaasi ah Abubakar wuxuu ahaan jiray dadka matqaanay fikradda keena haddana dadka aan hoggaankana ku dhegin hoggaankana aan jeclayn ay raacdo anigu min barhaan ka mid noqonayaa hoggaamiye noo doora haddana ururkii iyo sheygii la aasaasay yani fikradda iyo aragtida wada waan in aanu rajaynay mustaqbal aad u fiican mustaqbal uu himilooyinkiisa aad ka far badan uu ka miro dhaliyo waan in degan dadaalka inuu halka ka sii wadaa ayaan rajaynayaa waa ninkii ugu degdega badnaa ee dhalashada Buurama qaatay yacni sida ummadda u soo dhex galay iyo waxa Abubakar taasna waan ku bogaadinayaa waa saaxiib talada laba umaan anagu isugu yimi jirnay waxaan isugu yimi jirnay ama inaan dhinac ka wada safanno ama inaan kala safanno Abubakar waxaan saaxiib ku ahayn inaan wada safanno oon ka wada safanno wax kasta oo horumarka dhalinyarada iyo wax kasta oo saaxiibtinimada sii joogteynaya mar walba xaflad dhamaynaya imkan kastoo iska daayay garan maayo wuxuu keenay mar walba xaflad dhamayn wuxuu oran jiray waxaan salaamayaa jacaylkayga halka dambe fadhida marka runtii aad bay soo jiidatay aniguna run baan mooday wii yimi ducaysan isagoo wiil yaro aad u da'yara buug buug gacanta ku sitay marka waxa filayaa inuu buugga caruurta ka qoray haddaanan qaldanayn isagoo ni garanayn maalintaas iigu horreysay buu ii soo galay saan fariisiyey kursi baan ag fadhiistay ii waran baan ku yidhi maxaad haysaa lahjadiisa waxa ka gartay inuuna reer Buurama ahayn laakiin waxaan arkay inuu yahay qof dhiiran oo raba inuu bulshada wax soo gudbiyo wadaagen imika sameeyo wuxuu ka mid ahaa tiirar adag lix bilood baan waday lixdaa bilood dad tiro yar baan la wadaagay ama qof aan faamilinay ama qof Abubakar wuxuu ka mid ahaa dadkii aan la wadaagay isagoo xataa magaca imika lahayn oo magac kale lahaa waxaan sababtan la wadaagayna waxa ay Abubakar waxaan ku aqaanaanu qalbi wanaagsan Abubakar wuxuu leeyahay qalbi aad u xaadhan markuu qofku qalbi wanaagsan yahayna adi laftigaaga markaad la joogto fikradaha kugu soo dhacay Abubakar xaqiiqatan aniga urkayga ahaan aniga iyo urkayga ahaan waa shaqsi nooga dhow shaqsiyaadkan dugsiyada saawada dhiganay waa shaqsi nooga dhow shaqsiyaadka aanu si gaar ah ama base si gaar ah aanu ugu kulanay gobolkayagii ama base Buurama Abubakar waa qof qiyam leh oo xagga qiyamkana qofka markuu diin leeyahay uu akhlaaq leeyahay uu cibaado badan yahay waxba kama xumaadaan waxaan u rajaynaynaa meel walba tagto in hooyo aabo cid walba walaal ehel saaxiib wanaagsan aad heshay insha allah halkuu galo soo fadhiisto toddobada markaanu furnaa ama toddobada iyo rubac ama toddobada iyo barka maalmaha uu jaaniska haysto wuxuu ka kici jiray inaan anagu nidhaahno salaadihii bay gaadhayna warsha salaadihii aynu tagnay mararka qaar markaan soo tukanno ayaa ay ragga qaar ku soo noqon jiray runtii gelinka dambena sidaa ka daalika intaa ama kombuyuutar buu wadaa ama buug buu akhriyaa
kasta oo ku weydiyo kulaa inuu barnaamijka doonayo inaan qabanno qof nagu xid ninka aad xasuusato ah runtii marka waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbal wanaagsan inaad madaxweynaha ummada Soomaaliyeed noqoto ka galmudug ma Abu Bakar waxa leeyahay ilaahay meel kasto aad tagto ha kugu nabad yeelo himilooyinka aad boor ma ka sameysay waa hubaal inaad ka sameyn doonto meel walba oo aad tagto wax walba aad boor ma ka qabatay barnaamij kasto aad sameysay anigu wallahi ma garanayo xitaa meel aan kugu bartay kasta anoo ku yaqaano baan arkay inta barnaamijyada isla qabanay xitaa ma garanayo waayo waxaan dareensanay inaanad midna ka maqneyn kor inuu astaan u yahay volunteerka hadii beech caalamiyo volunteerka adduunyada oo dhan la sameeyay lahaa kulay Abu Bakar ba profile ka looga dhigi lahaa ama loogada volunteerka ba Abu Bakar bay noqon lahayn in aad wax barashada jacayl buu ahaa anagu in muddo ugu badan waxaanu ka wada hadli jirnay Abu Bakar dhanka wax barashada qofka saxan ku joogna waxaan leeyahay Abu Bakar kulayde in la gaaro way adag tahay laakiin say let us dare to lead and istabiska raacay iyo ma garanaysaa sidoo dhaqmayo kale inaanu dhaqano magaaladeedana deegan ta kulli wax badan buu ka soo qaban jiray wala wala tabi doonaay laakiin sawayn la arko da shakhsiyaad sidii siyo kale ma garanaysaa danta guud ma garanaysaa ugu fogaan kar waa walaalkay waxa weeyaan dadkan bartay qofkii ugu qiimaha badnaa dadii ho qaar baa waxay raadaan oo bakar misli sheegay sidii dadii ho qaar noorin jiray suuqa ay xamin jiray ba waxaan leeyahay Abu Bakar wuxuu qof isla sheekaysanay booska ii taagan yahay iyo booska Abu Bakar ii taagan yahay de boosan magac u sameeyo male magac dadka isla sheekaysta sometimes ni kala tagaan ba macquula aniga Abu Bakar meel lama kala socono kum arag isagoo yaani dadka skin winaysiinaya ama dadka magac yaani wax ugu faanay dhuldhigan ku arkay nabiga sallallahu alayhi wasallam ku hadlay wuxuu yiri ma tawada ahadun illah hatta yarfa'ahu Allah qofkii ilaah ba kor u qaado markastoo bulshada is hoos dhigto adigii ilaah ba ku qaaday ilaah u barakeeyo ducadeena oo aqbalo ugu dambeyntii Abu Bakar ducaysana ayaa u mahadnaqay dhamaan badalinyarada boorama ee munaasabadan isoo agaasintay waxa ay hubiseen waxyaabo badan oo wanaagsan laakiin aanan lahayn wan idin kaga mahadcelinayaa subax walba marka koox waxa ku ducaysaa Allahu mustar awraati wa amir rawaati ilaahu ceebeyga astur runaantii wanaag Abu Bakar de wanaagiisun baad aragteen xumaantiisa ilaa idinka qariya mahadle qof walba wuxuu leeyahay xumaan iyo wanaag ilaa waxa kabariya dhamaanteen xumaanteena inuu wanaag noogu bedelo oo xumaanteena mid qarsoon taa Allah ka dhigo anigu aniga Buurama horta magaaladeedii xaqiiqatan waan aaminsanahay in Buurama leeyahay waanan cidna iga xigin waan aaminsanahay waan mar walba waan aaminsanahay magaalo kale ka imaado anigu maan dooran halka ku dhalanay anigu maan dooran qabiilka ku dhalanay laakiin waxaan doortay inaan ku noolaado magaalada Buurama Buurama dad badan baa kala sheekaystay anigu uma maleeynayo adduunyada meel ka nabdoon inay Buurama jirto waan xaqiiqda hadalkayga Mareykanka aanu ku hamin ama Yurub wax maqashaa dad baa la dilay dad baa meedadkood yaala Buurama way adag tahay inaad maqashid qof baa la dilay maalinba waxaan la yaabay nabada Buurama ka jirta xaqiiqatan markan iskuulka dhiganeynay faamil ganacsi ku leh magaalada inaan magacood sheegmo doonayo iyo dowladda seera qabsaday marka dhowr xabada la riday markan waxaan u heystay tijaabo la sameeyay xabada la tijaabinay aan u heystay iskuulka waxaan soo diraysay waxa la iskuulka fasax magaalada qalqal baa ka jirta marka waa la yaabay ugu ahayd waxyaabaha kale Buurama inta jooga amniga alayaa waxa ka mid ah weliga Muqdisho ku noolaa laba reer oo isdagaal oo jaar ah oo booliis laba caymaan arkin Buurama horti Buurama labadiisa dagaasha booliis baa loo yeeray qof wax ugu horeeyo wuxuu leeyahay booliiska la waco amniga xagga wax dareemaysaa amniga xagga uu taagan yahay Buurama ayaa dareemaysaa aniga Buurama weliga kama cabsan xabad inay ugu dhacdo kamaana cabsan ilaahay igu marida xabad kamaana cabsan toore in lagu dilo Buurama laakiin waxa ka cabsadaa un bajaaj weeyaan marka Buurama magaalo nabdoon dadkaba nabada Buurama waxa ku dareemaysaa hadalka raxmada huuno ana dadkii markasta huuno qofkii ugu dhow qofka Abu Bakar ugu dhow waa kala jecla marka qofku huuno raxmada halkaas ka dareemaysaa waa dad amniga iyo nabada ku weynta Buurama dad badan baa i weydiiya Buurama maxaad ku jeceshaa Abu Bakar kamaad baxdid waxa ku jeclaa Buurama amnigeeda iyo nabadeed Buurama
todoba sano ku noola October baa imid 2015 October way dhalan doonta insha Allah way curan doonta maalintan imaanay boorama eedada umba ka garinay haqiiqatan eedada qof muyaan aan ka garinay boorama waxan ka garinay Ahmed iska oo markaas iska barin Facebook iska barin qof kale boorama kamaan aqoon laakiin boorama waxa ka tagaya masuuliyiin iyo shacab anagu isnaqaan hadaa golaha deegaan soo u tartami la codad way hilaa marka intaas way ka kaftan boorama anagu dad badan ka garanay ayaa ka tagaya waa ilaahay wax loogu mahadnaqayaan laakiin maalintan imaanay eedada umba ka garinay wax si caadi ah u garanay eedada ubadkeedan ka garinay hooyada ilaah ka raasiye Allah uu naxariisto hooyada waxa nagu soo koris wax wanaagsan sababta ugu fududaatay dad badan baa i weydiiyay waa sababta ugu fududaatay maxay u bakar in aad dadka dhex gashay ilaah ka raasiye hooyada Allah uu naxariisto waxyabaha ugu fududaatay wax kamida waliga hooyadeen qabiil nooga ma sheekeen reer hebel iyo reer qabiilkiina qabiil kale ku duulay waliga hooyada afkeed kamaan maqlin hooyadeen mar walba waxaan ugu oolayn jirtay amalkaaga qofku kugu dar ayaa tahay amalkaaga qofku kugu dar ayaa tahay marka waligeey xafadid hooyadeey noogama sheekeen qabiil ligumina soo keenay alxamdulillaah maan arkin way isnaay qof kasta marka taas ay fududeysay inaan ummad ilaahay dhex galo oo ummad ilaahay barto uma maleen doono inta dunidu ku nool inaan qof qabiil ku soo dhaweeyso doono qofna uu ku iri doono qabiil ilaahay waa kama ingal haddana ma sameen mana sameen doona insha Allah inaan qof qabiil ku soo dhaweeysto qabiil ku koriyo ummada Soomaaliyeedna waxa ka rajaynaa meel kasta ay joogto inuu ilaahay qabiilkaas ka koriyo wax badan oo sheegay ma garanayo boorama waxa ku barta asxaab qiimo badan caawa dhammaan dadkaas la isku keenay maan wada walcin laakiin waxa wada waa asxaabta u wada yeertay yaraantiidii hawsha ku bilaabay jeclaa weli waa jeclaa laakiin sideed bila soo socota uma maleyn doona inaan ka shaqeyn doono howlaha arrimaha bulshada ah sababo ii gaar ah aaminsanaan doonaa boorama haduu ilaahay cimri caafimaad igu daayo abubakar anoo ka maqan wax walba contribution magaaladan horumarkeed ah lagu darsanay number 1 ka noqon doonaa sibabliga uu leeyahay haduu ilaahay insha Allah cimriga ii daayo xoolana siiyo insha Allah wax wanaagsan boolama waa ku diri doonaa haduu abeedmi insha Allah oo wax fiican oo bulshada ama ceelal aan dhiso ama wadooyin dhismada ka qayb qaato ama wax maxrumo wax barasho aan magaciiga ama maalkiga ku keeno waxaan qof rii boorama waa aaminsana waxaan aaminsanaa ninka ugu laadheereysanahay magaalada Korool waana ahay xaqiiqatan ah weligii boorama ah waxa sheegidna weligii cusuriyiin kala ma kulmin boorama inta ku noola qof ii qabyaaladii ma arkin qof ii cusuriyiin ma arkin boorama waa dad wanaagsan xaqiiqatan waa dad wanaagsan dadka dega ee boorama ama Samaroon halba ama Gadabursi ah waa dad aad u sharaf badan xaqiiqatan waa dad aad u sharaf badan awa wiligeey qabiil erbigiisa ku dhawaaq laakiin waa dad sharfan waa ku cilnay marabaad Samaroonkii Gadabursi waa dad sharfan orka saaxiib yaa leedahay kaga baad cilinaya midna waa idu kula dardaarmaya dhalinyar badan wax jir wanaagsan wanaagiin isku haye hal isku xirusanaad mar walba magaalada wanaag tusaale ahaan qof waxa jir wariyaal siyaabo qaldan boorum waa magaalada ugu nabdoon ee Afrika ku taalo aanisan aaminsanahay laakiin waxa jira dad ka bixiyo message qaldan tusaalan dhig karo wax yar oo sheekeyr ay abuurayaan oo been ah koow wariyaha horta wax kula dardaarmaya dhacdada bixinaysiin han noqoto tusaalan hadii magaalada wax dib ka jirta macala si kale ha loo dhigo boorum dad badan baa ku hamiya inay ku noolaadaan jecel qof kasta Soomaali la kulanta wuxuu ku leeyahay boorum inaad tahay jecla qof kasta eeg waa magaalada kaliya ah ee Soomaaliya qof kasta oo ama ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo uu jecel yahay inuu ku noolaado farxad ku dareemo magaaladaas cagaaran qabow marka waxa idin la kula dardaarmaya tusaalahan caaw halkan waxa fadhi hal doorkii magaalada ah hadii lacala aragtaan qof magaalada ka bixinay fariin qaldan dhamaantii wax isticmaasho social media sometimes waxa sameyn kartaan boorum waa nabad oo la sameyn kartaa marka wax walba boorum oo horumarkeeda ah qayb ka qaata anna insha Allah meeshan joogaba waa ka afuufiya kii boor wax ka sheeg waa afuufiya diyaar ah waa xaqiiqda diyaar ah waa horumar ku boor qof walba isku day inuu carqaladeeyo waa insha Allah qofna uguma heebadeysanay insha Allah waxaan dhigi doonaa ka joog insha Allah munaasibadu waxay ku soo afmeerantay jawi ay ku dheehantahay farxad isla markaasina waxa shaadooyin kala duwan la gudoonsiiyay Abubakar Duceysane suxufi Cisqi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal